runta hadda diyeesh in dhahan ka galiyay waxaan rabnaa role model inaad doon noqoto oo adiga hadal fiican aad noo sheegto kugu daba galno laakiin in la kala baxo dad kala kala saaro is not good recognize wax fiican ma aha kuwa kugu facaha ka buuxa meesha hadday kuu jawaabi diideen anay u qasabto runteena ku sheego hor maana jiray mana xanuunsan saas kama wadaag wiin waa la kala saarna okay my let me finish yet hadii mucaarad iyo ma muhaafada maaha mucaarad hadowi ma muhaafada maaha hadday timaado gobolaysina gobolla maaha niman gobolkiisa cashuur uga qaaday cashuur gobol kale laga qaaday in la siiyo hadduu rabo aniga waxaan qabaa inay amba tahay aqli darro amba ay tahay dulmi oo dad loogu talagalay gobolka buundooyinka ka jajaban yihiin cashuurtiisa asaa qaato dikada uu leeyahay walxaa u soo dego walxaa laga raa moyta fararka haddaad tidhaahana waa laga dabeeha runta haddaad diyeysh in dhahankaa geliyah ha moyta fadar maahana kuwa kugu facaha ka buuxa meesha hadday kuu jawaabi diideen anay u qasabto runteena kuu sheego waxaa tiri xisaabkan oo ciidamada waa kii dowladdu hore ka tagtay ma dowladdu horaa ciidamada qoran uga raayay ma dowladdu horaa dagaal ku jirta ma dowladdu horaa wax qabanaysa haddaa dowladdu hore faanisa aniga la tanaa faani oo runta sheega dadkuna ma sheegaan wixii la qabtay waa dad cuqdad ka buuxda waxay sheegaan wixii takhaliya dalkaanaha laga qabtay oo hadda laga qabtay dhowr kansaro heerki qabtaa la sheego ma jiro gobolka aad sheegayso cashuurta laga qaada sheeg kulgii gacan taaga maahayna madax haaji dadka barabada ula hadlayna ad toos lay miisa anjitaale toos wada hawsha qofna ha u jawaabin adiga ha sanatarkii naga horeeyay adeer qeer allah siiye hadalkii uu ku hadlay horta waan qoslay laakiin dhalinyaradu waan la u jawaabi lahaa wuxuu ka hadlay sanatarka dad aan cashuur bixinin cashuurta muqdisho waa la wada degan yahay sanatar horta taasi ogow dadka gobollada ama jubbaland ka soo jeedo ama puntland ka soo jeedo ama gobollada soomaaliya oo dhan ka soo jeedo galmudug ha noqoto kulli ganacsigood halkeenu yaal halkaan uga soo degay cashuurta waa wada bixiyaan teeda kale adeer waxaan rabnaa role model inaad noo noqoto oo adiga hadal fiican aad noo sheegto kugu dabagalno laakiin in la kala baxo dad kala kala saaro is not good recognize wax fiican maaha wax wanaagsan afkaaga ka yeerto hadda ka hor waxaa dhacday qiso ah shir weyn baa dhacay buuq baa ka dhacay saan oo kale mid baa soo booday oday ahoo wuxuu yidhi maxay ahayd wax dadka markaas raalli ay ka ahayn buu yidhi ku kalaa soo booday oo iska asna ree guri iska ahaayo ree mudugii ree gurin isma fahmaan markaasu wuxuu ku yidhi cabaar xoogaa waa comedy yar waay example ahaan baa usoo qaadanayaa wuxuu ku yidhi hadalkiisuu fahmi waay suyo erda adanay haddii la gaaro afkaaga daawaha ka yeertuu yidhi daadanay haddii la gaaro daawo afkaaga ka yeerto ma dhaweyn toban sano ka horbeed kii ree mudugaha waa garan waaye wuxuu yidhi maxay tahay ana wuxuu u maleeyay shuo beeshin baa timeen laga fadhiiso waxaad u baahan tahay dhakhtar iyo meelaha beeshin ka tag hor maanaha jiray mana xanuunsan saas kama wadaag wiin waa la kala saarna okay my let me finish yet marka adeerkii waan ka raalli garaynhayaa laakiin waxaan rabnaa inuu rood moodal noo noqdo canshuurta waa la wada bixiya gobollada o dhan baa bixisee gobolka laga hadlaayan soomaaliya ka mid tahay wax wanaagsan
إن النواشي أو ضدك الله كرسار صار إنه عبد الله كلا قادم لكن دليله ده تو برجاس تبيع ما كده لا لكن ده كيف تكون مره هاي وحن كلام راعين هيا كسورين هيا بون ده ميزانية ده اللي معنا ده ويجي almost 300 السنة ترى ده وإن ده كصومالية لا بد النعاء واسكون ده كصومالية جبل عن جبل كجدول حكم تهي صومالية كان عسق الصومالية عشور تيرا قال الله هل كان ولا قاعدة تتخاص مقاته شرعي قف كي قانا عالم كنا قال الله ده قالها أن سوقلين وإن ولا كبا واشنطن دي سي عشور ت أقول بدن قال الله أن عشور ت لهين واركبان الدين كعالم كإكسامبل هان أيضا إيه مقدس إلا كبا عشور ت بدن سوقة شو صومالية هل كان يسقط ميت جنا عسق هذا عشور ت سودكتو قلب كرسمة هدين قطه هدين قربها ركنسن هيو een guri halkaan alaabteeda kasoo dagtay cashuur badan baa laga qaataa hadii gaari isoo day cashuurteeda waa la qaataa ganacsi hadaan sameeyay cashuurteeda waa la qaataa waxaan ka wadaa aanan xilibaanahay dadka gooladoodan cashuurta Soomaaliya halkaan waa wadanka waa soo dagtaa Soomaalidu dhana waa laga wada qaadaa dad khaas laga ma qaado sanadku waxa ka haray in ka yar 4 bilood MyBank Limited iyo shirkadda Mastercard oo iskaashanaya waxay idin daafureen oo la socon doona muddo 4 bilood taasoo ka bilaabmi doonta bisha 9aad kuna eg bisha 12aad ee sanadka 2024 inta lagu gudu jiro muddadaas macaamiisheena waxay heli doonaan abaalmarino kala duwan sida kaarar lacag la'aan ah oo aan siin doono ardayda iyo dadka kale oo VIP ah khayma dhimisiga lacag celin aad heli doonto marka aad ka dukaameysato Ethiopian Airlines Turkish Airlines, Udemy, Alibaba, Booking.com, adigoo isticmaalaya MyBank Mastercard.